quruxdeeda ayay ku kasbatay qalbiyada dalxiisayaasha Maldives. Waa dal jasiiradeed ku yaalla koonfurta qaaradda Aasiya, gaar ahaan saaran biyaha badweynta Hindiya. 515 kilomitir oo laba jibaaran ayaa baaxadda dhuleed ee dalkani ka kooban yahay. Dadkiisana waxaa lagu qiyaasaa in ka yar 500 oo kun oo qof, taasoo ka dhigaysa dalka ugu yar qaaradda Aasiya marka loo eego baaxaddiisa dhuleed iyo tirada dadkiisa. Caasimadda dalkuna waa Mali, waana halka ay ku nool yihiin dadka ugu badan waddanka. Intaynaan bilaabin xaqiiqooyinka aynu kaaga tabinayno Maldives, follow dheh boggan muuqana la sii wadaag saaxiibada oo sheer dheh si aad u hesho warbixinaheenna xiga. Dib inoogu celi 8 xaqiiqo ee ay maangalka tahay inaadan ka ogeyn Maldives. 1. Maldives waxa ay ka kooban tahay 1190 jasiiradood. Wararka qaar waxa ay tabiyaan in ay ka kooban tahay 1200 jasiiradood, marka sidaa la leeyahayna ma aha tirada rasmiga ah. Hotel walba oo qaali ahi halkan waxa uu samaystay jasiirad isaga u gaar ah, taas ayaana sababaysa in tirada jasiiraduhu ka badnaan karaan inta rasmi ahaanta loo og yahay. 2. Maldives waa dal muslim ah. Waa muhiim inaad tan ogaato. Dal jasiiradeedkani waa muslim oo dadkiisu 90% haystaan diinteenna suuban ee Islaamka. Mid kalena ogow, khamrada fagaarayaasha lagu cabaa waa ka mamnuuc halkan, maadaama dalkani ka macaasho dalxiisayaasha. Waxa uu ogol yahay in khamrada lagu cabo gudaha hoteelada. 3. Goobaha dalxiiska ee Maldives waa kuwo qaali ah. Ha, tagista Maldives, inkastoo ay raaxo adduun tahay, haddana waxaad u baahan tahay kharash badan. Goobaha dalxiiska iyo nasashada ee saaran dacalka xeebuhu waa kuwo aad u qaali ah. Inta ugu yar maalintii waxaad qof ahaan ku joogi kartaa lacag u dhiganta $500 Mareykanka. 4. Maldives waxa ay leedahay khayraad badeed oo ay siyaabo kala duwan uga macaashto. Xeebaha qurxoon ee loo dalxiis tago waxa uu heliyaa khayraad badeed oo dalkani dhaqaale badan ka sameeyo. Noocyada kaluun ee ugu qaalisan ayaa ku jira badda Hindiya ee ay ku dhex taal jasiiradani, sidoo kalena dalxiisayaasha ayaa doomo yaryar qaata oo daawada xayawaanaadka badda dul sabaynaya, taasoo iyana dalkani lacag ka sameeyo. 5. Waxaad ku dalxiisi kartaa qiimo jaban Maldives wixii ka dambeeya bisha Abriil. Gorgortan fiican ayaad ka geli kartaa qiimaha booqashadaada daljasiiradeedkan wixii ka dambeeya bisha Abriil, waayo bilaha Abriil ilaa Diseembar waa kuwa ay halkaa tagaan dalxiisayaasha ugu badan. Bilaha aad qiime raqiis halkaasi ku tegi kartaana waa inta u dhexeysa Juun ilaa Sebtembar. 6. Haddaad doonayso inaad u kala safarto jasiiradaha dalkani uu ka kooban yahay, waxaad qaadan kartaa dooni ama diyaarad yar. Doomaha raaxada ama diyaaradaha yaryar midkood ayaa isagaga gooshi kartaa jasiiradaha faraha badan ee dalkani ka kooban yahay, waana socdaal kale oo raaxo leh, dalxiis ahaanna aad uga boganayso. 7. Qarnigii 19aad ayaa diinta Islaamku gaartay Maldives. Waxaa la wariyay inay dalkan qarnigii 19aad Islaamnimadu gaartay iyadoo ay soo gaarsiiyeen saldanooyinkii ka talin jiray Afrika iyo Aasiya, kuwa oo dadka dalkaasi la lahaayeen isla falgal dhaqan iyo mid ganacsi. 8. Maldives waxay dacwo ka tahay sawirada halka dhinac ka muujinaya quruxda dalkan. Dowladda Maldives waxay dalxiisayaasha ka codsatay in sida ay u sawiraan xeebaha qurxoon ee dalkan ay si la mid a u sawiraan keymaha daboolay dalkan intiisa badan, taas oo ah qurux ay gees mareen dalxiisayaashu. Keymaha cagaaran iyo xeebaha inaad wada sawirto ayayna ka rajaynaysaa dowladdu haddaad halkaasi tagto.